kulan wacan dhagaystayaal kuna soo dhawaada barnaamijka wadaagga ay idin soo diyaariso dallada Sooma oo ah dallada ay ku midaysan yihiin idaacadaha Soomaaliya ka hawlgala marka laga reebo kuwa ku yaala deegaanada Soomaaliland. Barnaamijkan wuxuu idin soo gudbinayaa warbixino bulsho arrimo gaar ah oo ka jira magaaladaada iyo meel ka baxsanba. Anigu Axmed Tifo ayaa barnaamijkan soo jeedinaya. maantana waxaan ku eegi doonaa guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashada oo madaxda dowlad goboleedyada ku eedeeyay boobka kuraas ay leeyihiin haween sara u kaca ku yimid qiimaha shidaalka oo sabab u noqday in ay dad badan ku shaqo waayaan iyo dood ku saabsan sida ay dhalinyaradu kaga qayb qaadan karaan horumarka dowladnimada. aan ku bilownay madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa ballan qaaday in ay ilaalinayaan qoondada haweenka ee dastuuriga ah oo ah 30% kadib heshiis ay ku saxiixdeen Muqdisho iyadoo ay hadda guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ay doorashada socota ku eedeynayaan madaxda dowlad goboleedyada in ay boobeen kuraas loogu talagalay haween iyadoo beelaha leh 3 kursi laga doonayo mid ka mid ah in ay ku soo baxdo gabar. waxa ay sheegeen guddigu in 82 kursi oo ah qoondada haweenka ee baarlamaanka ay hadda dooran tahay uun kaliya tiro aan gaarsiisnayn 50 loogana baahan yahay madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Roble in ay ilaaliyaan ballantii ay qaadeen oo ahayd in la sugo qoondada haweenka Soomaaliyeed ee 30%. wariyaheena Shukri Caabi ayaa weydiisay in doorashada socota hadda ay rajo weyn ka qabaan inay helaan kuraas ka badan baarlamaankii 10aad. Batuula Axmed Gaballe oo ah gudoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashada sidoo kalena ah gudoomiyaha ururka haweenka qaranka. bismillaahir rahmaanir rahiim waa dhawahay waana ku mahadsantahay waraysiga maanta aad la yeelatay iyo tixgelinta aad la siisay. run ahaantii qoondada haweenka dhibaato fara badan ayaa ka taagan waxayna ku bilaabatay markii ugu horeysaba in aan isku si loo fahmin laakiin juhdi badan iyo halgan fara badan kadib waxaa la qoondeeyay in 30% haweenka ay yeeshaan taasoo lagu go'aamiyay marka horeba shirki Garoowe ee Garoowe 1 iyo Garoowe 2 ee doorashadii 16 iyo tii 12 dhacdayba ee qoondadu way jirtay hase yeeshee tan 2022 ee qoondadii runtii waxay gashay qalqiil waxaa ka jira dhibaato fara badan 2016 runtii waxaa la gaaray heer aad u wanaagsan inkastoo aynaan wada gaarin 30% haddana waxaan soo gaarnay 24% saadaasha hadda uma dhawa 24% inaan keeni doono sababtuna waxa ay tahay iyadoo oo haweenkii kuraastoodii la boobay oo laysu adeegsaday hub iyo awood kaliftay in iyagoo u jeedo kursigoodii hortooda lagu qaato waxay ka qaban karaan aan la arag sababtuna wax kale maaha waxa lagu tuntay sharciga doorashada waxa laga baxay axdiga doorashada waxa la baabi'iyay habraaci marka runtii dhibaato aad u weyn ayaa qoondada haweenka ka taagan ilaa ay haddana doorashada waxay maraysaa meeshii laga rabay 30% in la helo doorashadii oo gabagaba ah iyo 20% iyo wax yar ilaa hadda meeqa kuraas ay ka heleen haweenka magaalooyinka maamul goboleedyada ilaa ay hadda waxaa soo baxay 45 gabdhood welina rajo ayaan leenahay in maaragtay kuwa kale ay soo baxaan haddii ilaahay raalli ka noqdo laakiin runtii rajada aan leenahay waa mid runtii aad iyo aad u ah mid hoose waxaaba jira qabaa'ilo gabdhuhu markii hore ay ku fadhiyeen kuraasta oo hadda hub iyo ciidan soo qaatay oo kaabiga madaxtooyada beledweyne fadhiya oo sugaaya kali ah in kursigooda gabar laga dhigo oo gabar la soo celiyo oo leh halkan waxa ku dhimanaya boqolaal madaxdana waa leynaynaa haddii gabar magaceedana lagu soo qaado marka maamul goboleedyada oo dhan may tahay caqabada waxay ka taagan tahay ama maamulo qaar jiro oo qoondada soo dhameystiray ilaa ay haddeertaan waxaa qoondada soo gaarsiiyay meel u dhow meeshii laga rabay qoladan la yiraahdo Somaliland waxay laga rabay inay keenaan 14 si loo buuxiyo 30% waxay keenay 13 gabdhood
mid baa ku maqan oo kursigeedii ay boobeen. Kuwa kale way ka hooseeyaan tirada intii loogu talagalay. wixii shalay lagu soo heshiiyey ee go'aankeeda la soo saxiixay ee dowlad goboleedyadu ay maaragtay iyagu ansixiyeen oo ay ballan qaadeen oo saxiixooda ku yaallo inay maanta ka marmarsoodaan qabiilkii baan ogoleen. qabiil wax diidi karaa ma jiro. qabiilka hadduu wax diidayo doorashaduu diidi lahaa, laakiin hadduu doorashada ogolaaday sharciga lagu fulinayna waa inuu ogolaadaa. marka waxaa meeshaa ka muuqata in aan layska xil saarin, in aan la gudanin waajibaadkii, in aan maaragtay la rabin dumarka in la ilaaliyo qoondadooda. waxaan rajaynaynaa inta dhiman gabdhaha baarlamaanka u soo gudbay ee xildhibaanada ah ee ka qaybgalaya baarlamaanka 11aad waxaan ku ballannay dhammaanteen inaan baarlamaanka gabdhuhu ayna fariisanin ilaa 30% la soo buuxinayo. dowlad goboleed kasta ilaa ay ka soo buuxinayso inaan baarlamaanka la fariisanin. halkana la isugu imaan doonaa, xildhibaanadu waa soo baxayaan. xamar waxaa ka dhici doona doorashadii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha. ninka kursiga haweenka qolada qoondada haweenka aan soo saarin ee ku tagrifashay ee qof maaragtay rag ah soo siisay, halkan maxkamad in looga furo, in ilaa iyo inta laga ansixinayo in booskii gabadhu lahayd dib loogu celiyo gabadha, inaan dacwada la joojinin. qorshaha annagu aan haynaa waa kaa. ma kala hadasheen hoggaanka doorashooyinka iyo madaxda dowlad goboleedyada in beel kasta oo leh 3 kursi mid ka mid ah lagu tartansiiyo haween? waaba sharciga u yaala doorashada habraaca loogu talagalay beel kasta oo 3 iyo ka badan leh in 3 kursiba ay noqoto mid gabar. waa wax lagu wada ogaa, waa wax lagu ballamay, waa waxaan ka daba tagnay, waa waxaan ka wada hadalnay. intaan doorashadu bilaaban nin waliba wuxuu noo ballan qaaday gabdhuhuba inay ugu hormarayaan doorashada. qolada aan 3 keenin, 3 kursi keentay aan gabar keenin inaysan doorashada ka qaybgelin. 3 kursi iyo doorasho ay ka qaybgelin waa laga soo gudbay. waxaa la soo gaaray iyagoo leh 4 iyo ka badan in doorashadana ay galaan, gabarna aysan keenin, su'aalna aan la weydiinin. marka taa waxay cadaynaysaa Soomaalida waxay dhihi jirtay gabdhaha been baa lagu soo xirogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. xataa dowladnimadii ayay beenta la gashay ragga Soomaaliyeed. marka ugu dambeyn tala ahaan maxaa soo jeedin lahayd si loo xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30% ee dastuuriga ah? ugu dambeystii waxaan soo maaragtay aan tala ahaan ku soo jeedin lahaa horta gabdhaha Soomaaliyeed ha daalinina, hana quusanina. raxmadda Ilaahay lagama quusto, wadanka annaga iskale. waxaan ku waaninayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay dalka iyo dadka u kacaan oo ay u adeegaan oo ay u soo jeedaan oo ay ka shaqeeyaan qaybta ay ku leeyihiin, iyagoo cid bini aadan u daba fariisanayaan aysan jirin. ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in halganka gabdhaha uu ku guuleeyo. ragga inta wanaagsan ee dhammaantood waa dhalin, hadday xun yihiin hadday wanaagsan yihiin, ilaahay subxaanahu wa tacaala inta aan hadaysnayn ha noo soo hadeeyo, inta hadaysanna ilaahay ha u siyaadiyo. wadankan wuxuu u baahan yahay in dhexda la isqabsado, in gacmaha la isqabsado, dib u heshiisiin iyo isla xisaabtan la sameeyo. wixii dhintayna laga sabro, waxa nool iyo waxa imaan doonana loo arrimiyo. waa mahadsantahay gudoomiye Batuulo Gaballe, waqtigaaga iyo sidaa nooga ajeebtay in wareysiga kula yeelano. aad baa u mahadsantahay. way mahadsantahay wariyaheena Shukri Caabi oo wareysigaas qaaday. sare u kac aad u sareeya ayaa laga dareemayaa qiimaha shidaalka ee guud ahaan dalka, gaar ahaan Muqdisho, iyadoo taas ay sabab u noqotay in dad badan oo isugu jira gaadiidley iyo kuwa iibiya shidaalka ay shaqo la'aan ku noqdaan. darawallada mootooyinka bajaajta sida kirada ah ku wada ayaa ugu badan dadka ay sida xoogan u saameysay arrintan, maadaama aysan isku keeni karin bixinta kirada mootada, shidaalka iyo biilka uu ka doonayo. qaarkood ayaa hadda shaqooyin kala qabta. Mahad Cabdi Xasan oo Muqdisho jooga ayaa soo jeedinaya warbixin ku aadan. 3 ilaa 4 toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa Muqdisho aad looga dareemayaa sare u kac ku yimid qiimaha la iibiyo shidaalka, taasoo saameyn ku yeelatay wadayaasha gaadiidka dadweynaha, kuwa kirada ku wada iyo sidoo kale ganacsatada yar ee iibiyo shidaalka. Cabdicasiis Maxamed Cabdi wuxuu ka mid yahay wadayaasha mooto bajaajta. waxa uu Sooma u sheegay in hadda uu dareemayo culays badan
tani bishii lasoo dhaafay maadaama mootada uu isagu leeyahay uu wato ayna kaga baxdo lacag shidaal ahaan maalintii celcelis 8 ilaa 10 doolar. Waxa uu tilmaamay in habeena qaar uu waayo lacag faa'iido ah uuna ku qasbanaado in uu shaqeeyo si uu u soo saaro biilka 5 caruur ah iyo hooyada oo sugaya. Dhowr maalin ayuu ku fikiray inuu iska iibiyo mootada si uu u abuurto shaqo kale maadaama ay ku adkaatay inuu ka soo saaro dhaqaale u qaybsami kara biilka lacagaha shidaalka iyo mootada. Cabdicasiis ayaa sidoo kale wuxuu xusay in dhibaatada magaalada xilliyada habeenkii ah ay badan tahay isla markaana ay dhici karto in mootada laga dhaco ama rakaabka u saaran laga qaato waxyaabaha ay wataan iyadoo uu walwalkaasi jirana uu ku shaqeeyo xilliyada qaar. Chelsea qasban oo isaameeyay sababta waxaan ku shaqaystaa mootadaas marka wax baan ka raadiyaa biilkana waa ka raadiyaa ila isticmaal cuntaba marka waxaan ku codsanay in shaqaalka xoogaa san wax loo dhaamo shaqaalka marka waxa uu baahan $4 marka isku celcelis maalintii 10 inaad weysaa macquul ah oo maalinka 10 ka keenimo waxa laga rabaa galaaska waa laga rabaa shidaalka waa laga rabaa marka kudliinka maalinta ugu shaqaysataa inuu meesha baabaa macquul. Kahor inta uusan kor u kicin qiimaha shidaalka 5 litir waxaa la iibin jiray $2 balse hadda waxa uu gaaray 1 litir lacag u dhaxaysa $1.02 ilaa $1.04 taasoo ah culays weyn ay waqtigan dareemayaan darawalada ku shaqeeya gaadiidka dadweynaha iyadoo loo sababeeyay sar u kacan in dalalka laga soo dhoofinayay shidaalka ay yareeyeen tiradii markii hore ka bixi jirtay maadaama uu dagaal ka socday dalka Ukraine cabsi badan oo la xiriirta in shidaalku yaraadana ay jirto. Maryama Faarax Xasan oo ah mid ka mid ah ganacsiyada iibiya shidaalka oo shaqadan ku guda jirta muddo 10 sano ah ayaa xustay in nolosheeda uu xilligan saameyn ku yeeshay qiimaha la iibiyo shidaalka oo sare u kacay oo aysan arag arrintan oo kale sanadihii la soo dhaafay. Waxa ay tilmaamtay in maalinkii ay iibiso 1 ama 2 fuusto shidaal ah oo aad uga yar intii hore u iibin jirtay isla markaana ay leedahay macaamiil badan oo ku xiran inkastoo qaarkood ay ka amahdaan taasoo hoos u dhigaysa lacagaha sida maalinlaha ay ugu soo xareyn jirtay. Maryan ayaa xustay in iyadii qaar badan oo ka mid ah saaxiibadeeda ay qarka u saaran yihiin inay joojiyaan shaqada iibinta shidaalka maadaama aysan awoodin inay u soo iibsadaan shidaalka sidii hore. saameyn badan oo nooga tagay shidaalka markuu qaali noqday saameyn badan aragnay xitaa dhibaatooyin badan aragnay ebel sintiyaala gadi jirnay hadda $1 4 senti 2 senti uu sii maraya dhibaato badan aan haysato waxa way kirida dhibaato nagu haysaa biil aan naga rabaa ijaar aan laga rabaa wax kasta naga rabaa fuustooyinka soo qaadi jirnay xitaa ka yar soo qaadana hadda iskuulaadkii wixii way ku imaadeen wadanka xaalad kale ku jira mashquul ah leeyahay haddana waxa noogu sii darsantaba in shidaalka qaali uu sii noqdo cid ka gadanaysa malan baabureed way ku cabanayaan bajaajleed dhalinyarada wadaan dhibaato ku sheeganayaan waxa qarka u saaranahay inaan shaqadan dhan iskaga daano haddana ma daan karnaa sanooyin badan ku soo shaqeyneen waxa way dhacayaan milsadeenin waxaan dawladda ka dadka ka hadlaan gaadileeda ka hadlaan ha isgarabsadaan. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo joojiyay inay ku sii shaqeeyaan mootada kuwaas oo qaab kir ahaan ku wada jiray sabab la xiriira qiimaha sare ee xilligan la iibiyo shidaalka kuwaas oo hadda u weecday shaqooyin kale oo ay noloshooda ku maareeyaan. Maxamed Xasan Cabdulle oo ah aabba 3 caruur ah wuxuu ka mid ahaa darawalada mootooyinka laakiin tan iyo bartamihii bishii la soo dhaafay wuxuu kabalyeeri ka ahaa maqaayadda Al Nasr oo ku taal degmada Shibis ee gobolka Banaadir maadaama uu awoodi waayay in mootada uu ka soo saaro $10 oo kirada mootada ah ama ka badan oo maalintii shidaal ku bixiyo iyo biilka reerkiisa. Waxa uu tilmaamay in qiimaha shidaalka uu kor u kacay macaamiisheena ogol yihiin qiimihii markii hore ay ku raaci jireen taasoo aan isbixinaynin. Waxa uu xusay in muddo 1 toddobaad ah uusan mootada ka soo saarin wax biil ah balse uu isagu isticmaalayay lacag keyd u ahayd markaas kadibna uu ku dhashay in uu gaaro go'aan ah ka tagista shaqada mootada. Maxamed ayaa rajo badan ka qaba markuu shidaalku soo dego qiimihiisii uu galinka hore ku shaqeysto mootada maadaama ay tahay xirfad uu bartay sidoo kalena ay ka caawinayso inuu sameysto lacag keyd ah oo xilliyada adag uu ku baxsado. saameynta igu yeelatay waxa weeyaan waxa ahaa nin bajaaj ku shaqeysto bajaaj ani malihi laakiin darawal aan ka ahaa laakiin way iskeeni weyday oo in aan ku shaqeeyo ninkii lacagta aan ka siiyo shidaalkana laga rabo subaxdii aan ku soo kici lahaa habeenkii aan ku shubo waxay noqotay in aan mootada iska dhigo. waa goorma dhigtay mooto? waxaan dhigay adiga isbuuc ka hor markii shidaalkii la qaaliyay shidaalkii waxaan ku ogeyn 30 senti oo ku soo bilowday si la wada ogaa wuxuu noqday $1 $1 ku wadnay $1.40 senti iyo 30 senti markuu noqday way iskeeni weyday waayo qoyska waxa iga sugaya iga rabo caruura waxa iga rabto horta saaxiib hadda in meel la fadhamo fiicno
waxaan sameeyey maqaayadaan tegay, maqaayadaan ka shaqeeya hadda. ma kugu filan tahay nololeedka? Horta niyo waxaan heli jiray bajaajka heli jiray kama helayo, laakiin markii xaaladii ay sidaan noqotay maqaayadii ay la roonaatay waxaan ka helaya. weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka wadaagga sooma oo muqdisho idinkaga imaanaya. dhalinyarada soomaaliyeed dalka waxa ay ka yihiin nisbada ugu badan, iyadoo la sheego inaysan helin kaalin weyn oo ku aadan hogaaminta dowladnimada iyo in ay fadhiistaan miiska go-aan gaarista dalka. waxaa la sheegayaa dowladda hadda jirta inay tahay tan siisay fursad hogaamineed inkastoo aysan ku filneen. haddana dhalinyaradu waxa ay dalbanayaan in aan loo sheegin keliya in ay hoggaanka berito ay yihiin, sidoo kalena aysan aqbalin iyaga oo la joogo waqtigii ay qayb ka noqon lahaayeen horumarka dowladnimadooda. haddaba dood ku saabsan sida ay dhalinyaradu qayb kaga noqon karaan horumarka dowladnimada waxaa igala qaybgalaya cabdiwahaab bilaal oo ah gudoomiyaha dhalinyarada jubbaland iyo dhigiisa gobolka banaadir cabdikaafi maxamuud makaraan. labadiinuba waa idinku soo dhaweynayaa barnaamijka wadaagga sooma, waana idinkaga mahadnaqayaa inaad aqbasheen doodan inaad qayb ka noqotaan. cabdiwahaab, adigaan kugu bilaabayaa, ka waran kaalinta dhalinyarada ee hogaaminta dowladnimada xilligan. bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. waa idin salaaman dhammaantiin. dhalinyarada runtii waa fursad walba oo dalkan uu haysta, ama keed walba oo dalkan uu leeyahay, ama awood walba oo dal walba uu leeyahay waa daa'irtiisa. runtii kaalin muhiim ayayna ka hayn runtii hogaaminta dalka maanta. waxaan aaminsanahay aniga dhalinyarada haddii fursad la siiyo, ama runtii awoodda dhalinyarada ee dowladda jirta ama hadda jirta ama dowladda imaan doonta ama dowladaha oo dhanba ay ka faa'iidaystaan dalkeena, waxaan aaminsanahay inuu meel sare gaari karo. gudoomiye makaraan, xilligan sida ay tahay ma looga faa'iidaystaa awoodda dhalinyarada? waa mahadsan tahay runaantii walaalkay axmed tifow iyo walaalkay gudoomiyaha dhalinyarada jubbaland cabdiwahaab bilaal. horta dal walba marka la qiimeehayo waxaa laga qiimeeya waa dhalinyaradiisa, heerka aqooneed iyo heerka ay gaarsiisayeen maanta. laakiinse ani ahaan waxaan dhihi karnaa dhalinyarada fursado badan ma helin oo runaantii looga faa'iidaysan karo dalka iyo marxaladaha uu hadda ku jiro. laakiin waxaan rajaynayaa fursadaha soo socdaan bay kale dowladdaba aan dhihi karnaa dhalinyarada haddii laga faa'iidaysto xooggooda iyo awooddooda, waddankaas waxaa aaminsanahay inuu isbeddel muuqdo oo sameyn karo. waayahay, adigaa ku wata, sidee dhalinyaradu ku heli karaan fursado hogaamineed oo ku filan? waa mahadsan tahay. aniga waxaa dhihi karaa fursadaha hogaamineed dhalinyaradu waxay ku heli karaan hortaro dhalinyarada fursad hortaro ayaga lama sii haayo, laakiin waa inay ayaga doontaan. kow, in dalkan doorasho qof iyo cod oo gaaro. doorasho qof iyo cod oo gaaro, awooddaas waxay soo celi kartaa awoodda dhalinyarada soomaaliyeed. sababta waxay tahay maanta aniga nin oday madoorahaye ninka kursiga ugu matalayo waa inuu noqdaa nin dhalinyaro ah oo aqoon leh oo beri aan isfahmi karno. waayahay, waa mahadsan tahay. gudoomiye cabdiwahaab, maxaa caqabada ah oo dhalinyarada xilligan hortaagan? runtii siduu gudoomiyaha makaraan uu sheegay, caqabada u weyn oo dhanka hogaaminta dhalinyarada ka hortaagan waxaa nidaamka hadda uu dalka ku socdo oo 4.5 systemka loo yaqaano. waayo dhalinyarada haddii loo heli lahay nidaamka asxaabta farada badan ama political party systemka la geli lahay, doorasho qof iyo codna la aadi lahay, oo wadankan si dimuqraadiyad qof walba uu kusoo bandhigi lahay wuxuu dalku qabanaya, waxaan aaminsanahay kaalinta kood waxa ka geli lahay inay dhalinyarada. so dalkeena wuxuu marxaladan uga gudbi karaa in nidaam dimuqraadiyad oo fursad siinaa daa'irta in la helo. aad u mahadsantahay. waa mahadsantihiin. dooda dhammaadkeedii aa soo gaarnay. gudoomiye makaraan, waxaa tahay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka banaadir. sidee dhalinyarada gobolka aad ugu dhiirigelisaan inay ka qayb qaataan hogaanka dalka iyo dowladnimada? waa mahadsan tahay walaalkay, runaantii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. annaga hadda maalmihii hadda ugu dambeeyey xarunta hadda aan ku sugannahay oo hadda maanta aan martida noogu tahay, galabtadan hadda ugu dambeyso waxaan leenahay barnaamij ah fahamka doorashooyinka oo aan u qabahayno 17 degmo dhalinyaradiisa, oo degmo walbana ay ka imaahayaan 3 xubnood iyo ururada dhalinyarada ee madaxa bannaan. ujeedada laga leeyahay waxay tahay in dhalinyarada hortaro lagu dhiirigeliyo ambi kale inay door muuqda ay ka qaataan siyaasadda dalka iyo doorashooyinka. marka annaga waxaan ku dhiirigelinaa dhalinyarada in runaantii maanta dareemaan ahmiyadda ay leedahay dowladnimada. waddankan wuxuu u baahan yahay runaantii in dhalinyarada fursadda ugu horeysa la siiyo. hore waxaa loo yidhi madax madow ayaa maan ku haray. marka dhalinyarada maanta kama fikirayaan adduunka, kama fikirayaan, waxay ka fikirayaan mustaqbalkay ka fikirayaan. gudoomiye cabdiwahaab, taas mid lamida si kooban aad uga jawaabaya, ka waran fahamka dhalinyarada jubbaland ee dowladnimada?
aada mahadsan tahay runtii dhalinyarada waxay door muuqda runtii ka qaataan nidaamka dib u dhiska dalkeena iyo dowladnimada runtii waxay qayb ka yihiin barnaamijyada ishalqaanka oo runtii dalka dib u dhis loogu sameynayo wadankeena wuxuu maraya waxa la state of recovery wax loo yaqaana waa dal runtii burbur galay oo mar labaad dib u dhismaya dhalinyaradan runtii kaalin mugle ay ka ama front line ay ku jiraan ama saf kore kaga jiraan inay mar labaad dowladnimadii dalkeena dib u soo celiyaan waxay qayb ka qaadanayaan runtii kaabayaasha dhaqaalaha waxay qayb ka yihiin dhismaha wasaaradaha ee runtii ama tayinta wasaaradaha ay qayb ka yihiin wadada fiican looga faa'iideysto runtii oo kaliya aan media siyaasiyiinta aysan ka dhihin dhalinyarada waa milkiilayaasha dalka aan la dhihin waxaa la rabaa dhalinyarada in loo muujiyo inay yihiin milkiilayaasha dalkii waxaana loogu muujin karaa in dhalinyarada ahmiyad gaar la siiyo fursad gaar la siiyo waa mahadsantihiin labadiinaba waa idinkaga mahad celinayaa mar kale waqtigiina waa mahadsantihiin gudoomiye makaraan iyo gudoomiye cabdiwahaab bilaa intaas ayaan maantana kusoo gebagabeynayaa barnaamijka wadaagga sooma waxaanse dhagaystayaal idinkaga tegayaa su-aasha ah maxay tahay in la sameeyo si loo xaqiijiyo qoondada haweenka ee baarlamaanka oo ah 30% nala wadaag aragtidaada adigoo la soo xidhiidhaya taleefanada idaacaddan mahadsanidin